الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ونكسن لك استيلا كسر وذا برامش كعاوية دلشرة واسلا سو صدح إلى تنك بيش الشنار لما كن صدح إلى بعطان قضب بذا برامش كعاوية سمتل ساشي أتكرب لندن توحا كمدا gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo maanta degmooyinka gobolka mid uu kala diray shaqaalaha ka shaqeynaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 22ka bisha May Dr. Sabir oo kamid ah aqoonyahanada Puntland oo shacabka Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada dhacaysa 22ka bishan mid kamid wax garadka Puntland oo ka hadlay xaaladda laascaanood iyo doorashooyinka Puntland shirki dhalinyarada Muqdisho oo la soo gabagabeeyay iyo qodobo ka soo baxay qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayay caawiyay daljirka ka bogan doontaan haddii la idminto socdo anigoo la kiimaan ayaa barnaamijkeedi ka soo jeedinaya studio daljir ee boosaaso waxaan naga maqlaysaan dhamaan xarumaha daljir abka daljir webka daljir iyo baraha bulshada aan ka reebayna idaacadaha baa wadaag garnahay waa mar kale iyo caawiyay daljir maamulka degmadu deegaankaaga war buu hayaan biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u cishan lahaayeen shacabka iska wax u qabsamo ku booriyaan dadka degmada dhirma ku beereen hadday ku beereen ma waraabiyaan shacabka maamulka degmada ma la shiraan shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado dadka degmadu hadii ay santashan hadii maamulkooda uusan u talin hadii aan la wada tashan yaa tala laga sugayaa mahayad mise dad iyo dal ajnabi aan tashanno oo degmada u talinno farriintan waxaa fududeysay shirkadda isgaarsiinta ee Suntel aan ku bilaabay dhageystayaal galkacyo gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta degmooyinka gobolka mid uu kala diray shaqaalaha ka shaqeynaya doorashooyinka golayaasha deegaanka May ee dhici doonta 22ka bishan May ee 2023 oo naga xigto loo maalin oo qura hadaba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka ayaa la hadlay warbaahinta hadal badni maanta halkan mayaal waxaa halkan taala maanta shaqo weyn oo umada reer Puntland lagu khidmeynayo sida aad u jeedaan waxaa maanta aanu kala direynaa dhammaan degmooyinka gobolka mudug marka laga reebo magaalada gaal degmada gaalkacyo dhammaan lixda degme ee kale ee magaalada degmada gaalkacyo ka baxsan ayaanu maanta direynaa dhammaan seejooyinka degmooyinkaas oo dhan ayaa la rabaa in la gaaro haddii Ilaahay idmo shalay waxaa noo dhamaaday tababarka shaqaalaha maantana waxaanu ku jirnaa kala diridii shaqaalaha iyo gaadiidka doorashada ka shaqeynaya iyo qalabka doorashada inay gaaraan goobihii ay ummadu ka codeynaysay waxaan mahadcelinayaa dhammaan saxaafadda sida hagar la'aanta ah halkan noola joogtay 4 bari ugu dambeysay oo noola shaqeynaysay oo ugu horeeyeen radio daljir iyo media jida media dhammaan iyo saxaafadda kale ee gudaha gobolka mudug kulligii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u jeedaan waxaan nagula sugan oo goobta la jooga komishinar Cabdiraxmaan Dayax oo ah xubinta ugu sarreysa ee gobolka mudug u qaabilsan doorashooyinka Puntland ee maalmaha doorashooyinka ku dhacayaan operationka ugu sarreeya Ilaahay mahadis waxaan maraynaa meelihii u dambeeyay waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan guuleysano waxaan u mahadcelinayaa shacabweynaha Puntland shacabweynaha gobolka mudug iyo ciidamada amniga iyo shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada waa la yahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin ugu dambeyntiina shacabka gobolka mudug gaar ahaan shacabka maanta loo baxay degmooyinka lixda qof walba oo muwaadin oo kaarkiisa qaatay waxaan kula dardaarmaynaa inuu u diyaargaroobo 22ka May oo uu tago goobtii uu codkiisa ka dhiiban rabaa inaan si waafi ah oo ballaaran aan ugu mahadceliyo shacabweynaha Puntland gaar ahaan shacabweynaha gobolka mudug waxaana kula dardaarmaynaa shacabweynaha gobolka mudug 7 degmo inay u diyaar garoobaan maalinta doorashada haddii Ilaahay idmo qof kasta oo muwaadin ah oo kaarkiisa haysta oo xaq u leh maalinta doorashada inuu codeeyo waxaa laga rabaa inuu maanka ku hayo 22ka May oo ay maalmo kooban inay ka xigaan inuu u diyaar garoobo siduu u gaari lahaa goobtii doorashada waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo qayb ka ah arrimaha doorashooyinka hadday tahay bahda waxbarashada hadday tahay saxaafadda hadday tahay ciidamada iyo guud ahaan shacabka degmooyinka ku sugan waxaan rabaa inay soo dhaweeyaan shaqaalaha doorashada ka shaqeynaya iyo cid kasta oo maraysa oo arrinta doorashada u socota inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan waagag Dr. Sabir wuxuu ka mid yahay aqoonyahanada Puntland ee ku nool magaalada Tambo oo saasay xarunta gobolka Bari
وأربعين تدلشير ورئيس قال والسين ييجوا حقوق باقي شعب كبنت لان أنا كغيب قاتان دورة شد عقول يعيش الدجان كا عشان العتان كان بيشان مي داعي دون تا بلشاد الصوماليات قارعنا بلشاد بنت لان عن سلامه قف والبمش وجوجو عن سلام يبقعدين وهو ذو صوم ريو سلام كدب ما أنتي تاريخ ما أرتي أي تهاي صدق العتان كبيشة لما بري كدب وحالهم مدلين يا هادي إلهي سبحانه وتعالى ومعرته فضوليه إن أي معرته ديجان ندي أنا كقب صنطه دور الشدي قل ياش ديجان كا دجموين كبتلان وحنجع على استمر كا أنا رنتي أركح مهمة ضعي لا ضعي أرنتاس ay u leedahay deegaankeena ay u leedahay dadkeena ay u leedahay dowladnimadeena ay u leedahay horumarka inaan runtii bulshada la wadaago aniga masuuliyadda isaaran oo ah madama ay tahay qof walba oo naga mid ah inuu doorkiisa ka ciyaaro doorka kaga aadan horumarinta iyo dowlad dhiska iyo ma aragtay wax walba oo lagu horumarinayo dalkeena runtii barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ama si guud in dadku ay fursad u helaan inay u codeeyaan cidda ayagu ay markaas u arkaan inay masalixdooda ka talinayso waa barnaamij weyn waa barnaamij mudan in runtii aad iyo aad ma aragtay bulshada loogu wacyigeliyo waa barnaamij mudan in qof walba oo naga mid ah ka qayb qaato barnaamijkan doorashadan qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka waxay runtii muhiim u tahay horta marka koowaad waa xaq qofka reer Puntland uu leeyahay oo dastuuri ah xaqaas dastuuriga ah waxaan aaminsanahay inuu fursad siinayo qof walba oo ma aragtay laga yaabo inuu san awl fursad u heli karin inuu ama codeeyo ama loo adeeyo waa runtii waa xaq dastuuri ah oo fursad siinaya dhammaan aqoonyahanka dhalinyarada haldoorka bulshada dadka ma aragtay wax ku oolka ah inay u tartamaan oo ay u soo istaagaan bulshada inay hagaan waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo bulshadeena sharafta iyo qiimaha badan inay runtii barnaamijkaas aan ku baraarugsanaano qof walba naga mid ah uu istaago qofkii aan kaarka qaadan oo kaarkiisa qaato qofkii kaarkiisa haystay laakiin laga yaabo inuu ku fakarayay codaynta iyo ma aragtay muhiimadeeda aan fahansanayn inuu fahmo waxaan rabaa inaan iraahdo maanta Puntland fursad bay haysataa fursadaas sida dadkeenu u beexaamiyaan baa horumarkeenu ku xiran yahay sid marka taas loo helo waxaan bulshada ugu baaqayaa koow qof walba oo kamida bulshadeena oo ma aragtay arinta ka qayb qaadan kara kii cod uga qayb qaadan kara kii wacyigelin uga qayb qaadan kara kii si kale wax u fududeyn kara inuu ka qayb qaataan ugu baaqayaa waa marka labaad ee dadka waxaan ugu baaqayaa codeynaya dadka aqoonyahanka dhalinyarada dadka ma aragtay hal doorka bulshada ah runtii in ayagana fursad la siiyo oo si dadkeena iyo deegaanadeena iyo dalkeena uu u hormaro in bulshadu u codeyso dadka hal doorka ee fursada helay runtii waa fursad weyn waxa laga yaabaa halkii kursiba awal hal qof inuu soo magacaabi jiray oo golay maaratay golayaasha councilka deegaamada laakiin maanta ay fursad u haysano halkii qofba inay u codayn karto intaas oo kuno qof marka waxaan oran lahaa fursadaas aan ka faa'iideysano shacab weynaheena waxaan ugu baaqayaa inaan fursadaas aynaan iska dayicin halkaas marka waa baaqa ku aadan muhiimada ay noo leedahay doorashada 2020 bisha dhacaysa sidoo kale waxaan rabaa walaalayaal dadka ma aragtay bulshada indhaheeda ah oo culimadu koow ka tahay oo macallimiinta iyo iskuulada iyo jaamacaduhu ka mid yihiin oo dadka haldoorka ama ma aragtay hoggaanka bulshada ka mid yihiin
oo odayaasha dhaqanku ka mid yihiin labada bari ee doorashada ka hartay in runtii aan ka qayb qaadano oo qof walba uu dadaal geliyo meesha uu joogo in laga codeeyo dadkeena lagu wacyigeliyo inay codeeyaan muhiim ii maaha aniga xisbiga iyo shaqsiga laakiin waxaan rabaa inaan ku iraahdo qof walba inuu isu xilqaamo in ciddii ama xisbigii uu arko inay muhiim yihiin waa mas-uuliyad qofkii intuu kaarkiisa guriga dhigta aan codayn ama kaarkiisiiba aan doonan runtii waxaan aaminsanahay inuu mas-uuliyad gabay oo dee waxa waaye adoo fursad u heli kara inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga aad runtii codkaaga maaragtay ugu hiiliso inaad ka harto marka baaqaas guud baan rabay maanta inaan diro waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo guddiga doorashooyinka ee TIBEC iyo madaxda runtii dowladda oo iyaguna dadaal badan bixinayay guul iyo barwaaqaan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waagaag ciise maxamuud cabdiraxmaan oo ka mid a waxgaradka puntland oo nagu soo booqday studiyan dal jira ee boosaaso ayaa ka warbixiyey xaaladda doorashada puntland iyo taariikhyo hore oo dalka soo maray waxaa kale oo ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda magaalada laascaanood waxaan ka mid ahay halgamayaashii soomaaliya oo ilaa afar iyo lixdankii baan ka dagaal galay togujaale isaaq nimanka la yidhaahdo boodboodaya maanta oo waagaa indhana ma lahayn istimaar baa indhaa ka fiiqay dadkay maanta la dagaalamayaan baa ugu horreeyay nolol oo daarood la yidhaahdo anigu daarood miyay qolo kalaan ahay daarood la yidhaahdo baa ugu horreeyay nolol waddo iyo adduunka airoboot iyo deked iyo waddo baa noloshiisu adduunka tahay intaba daarood baa u sameeyey dal isticmaaraysto baabaay bay ahaayeen dad waagaa hindisa dagaal iyo nolol iyo hindise ma ahayn nolol waxa ugu horreeyay maxaa si aad barre wuxuu sameeyey maalintuu dhintana waxay lahaayeen qabrigiisaan gubi lahaay dad horta rajale ma aha qabrigiisaan gubi lahaay hawl baanaan hayn meel walba way taalla tan laascaanood waxaan leeyahay guul allah idin saaro sidaad u garateen u dagaalama calanka soomaaliyeed ilmihiina u dagaalama annaguna waydin garab taagannahayo wax waa naga aragteen inta kalena gurdan iyo orod baan ku soo jirnaa isaaq ha ku ekaado berbere iyo hargeysa ha ku ekaado awal baa annagaa u samaynay daarood baa u sameeyey ha ku ekaado isaaq ha arko horta isaaq wuxuu yahay waa inuu islaa nimankaa shanta magacle oo mar isaaq sheegta oo mar somalilan sheegta oo mar annagu maba garanayna waxyaalaha yihiine raabiyada qabaahay haysarkeen ha la go'doomiyo meel walba ha laga go'doomiyo haysarkeen isaaq wuxuu yahay calankan buluugga leh rag baa ku dhintay oo dhibaato u soo maray oo ku dagaalamay isaaqna waxay ku fiican yihiin waagaan calanka qaadanay degmadii labaad baa laga dhigay waxaa laga dhigay waniyotu xamarna iyada waqooyina waxaa laga dhigay hargeysa degmadii labaad caasumadii labaad waxaa dhaqaale la geliyey oo daarood geliyey waa waxaa haddeer ka muuqda ay iyo najaaso iyo xabado bay haddeerna ay ku wadaan iyagaa isdilaye innaga dhibi maayaan daarood waxaa la yidhaahdo calanka soomaaliyana wuxuu ku taagan yahay daarood run baa idiin sheegaya haweena waxma keeni karo nin raga hadduu leeyahana iyaga aasaya waxna ma keeni karo waa mooryaan isaaqna laba maalmood ma jiri karaan dalkooda mana difaacan karaan dadnimana male waagii calanka la qaatay waqooyi annagaa keenay yidhaahdaan waa beentood gol towfiiqeed oo cerigaabaah baa waxaa ku shiray shanta qabiil isticmaarkii baa laga dacwoonayay gol towfiiqeed waxay ku taallaa cerigaabo hadday isugu yimaadeen iyagu waxay yidhaahdeen meel lagaga hadlaayo isticmaar ha la eriyo annagu tegi mayno raggiimi waxay ahaayeen ciise iyo godabiirsay iyo dhulbahante iyo warsangeli isticmaarki baa loo yeeray waxa la yidhi intaynaan isku xumaan isticmaarow ingiriisow halkaa ka baxa wuxuu yidhi bal de wasiirka isticmaarkaan ahado waxaan kula noqonayaa dadkayga hargeysuu tagay isaaq buu isugu yahay wuxuu yidhi
dadki waa in yani adinku maxaa tihiin maxaa ka macnaa weeyaan dadka la to iska uraagay anaga ka asala wari dadki ilaahay halgamay oo ay dilay oo ay dhacay oo hadaa la ku riyaa dhulbaante lahaayo lahaa warsangeli oo dadkii daaroodka ahaayo aniga ila dagaalamay waa in ciine maxaa igu hayn kartaan macna male baa la yidhi subaxdii haddii ninkii istimaar ka tegey oo diyaaradda raacay nin ciida galabaa ka hadlay wuxuu ku yidhi ninkii istimaar waa kaasuu halkaa diyaaraddaasuu raacay maxaanu soomaali ku kala baxnaa oo inoo ka tegey yidhi wuxuu inoo ka tegey ma ahayn niman iyagu xorriyad keenay ma ahayn niman dowlad keenay ma ahayn kuwa garanaya waxay ahaayeen dad iska ma garanaysaa jiritaankoodii hore iyo dhaqankoodii horeeto xumaa haddan meelay kas dhowr magac bay leeyihiin ma aqaan anigu hadda magacay ku saxan yihiinna garan maaye dad waxay ahaayeen meesha soo degay oo afrikaana marka sidaa darteed haddeer dad baa dabada ka wada waxaa dabada ka wada gabar uu muuse bixi uu yahay adeer u yahay oo jabuuti fadhida kaa jabuuti annaga waxaa noo geysanaya 7 wiil baa lagu xoreeyey dalkooda 7 wiil baa garoowa jooga 7 wiil baa lagu xoreeyey sida loogu xoreeyana waxay ahayd dadka la yaabaya 60 wiil oo iskuul ka soo baxday oo faransiisa baa la soo afduubay dabadeed jaad shiraag nin la oran jiray oo waddanka haystay waa dhagax lala dhacay waa baris waxaa la yidhi sidee ciyaalka iyaga afrikaan xun sidee buu afduubi karaa ma waa inaa dhacdaa dhac jabuutina siida siday ku xorooy saasay horta ahayd barnaamijkaana maxamed sawaab biraa ka dameeyey faransiisku waagaa waa naga baqay wuxuu u yeertay yurub oo dhan buu u yeertay wuxuu yidhi faransiisku waagaa soomaaliya uu ka baqay waa iga xoog roontay jabuuti iga adagtaa buu yidhi waa in laysoo gurmada waa loo soo gurmada waa la ogyahay nin ninka haray waa ogyahay for example cali jeyto cismaaniya ninka haddeer barasaabka ka ah magaala beledweyne waagaa wuu joogay waa ogaa raggii ka helgamay buu ahaa ilaah waa ku sheelinay rag badan baa sii nool nool wixii dalkan lagu soo xoreeyey muuse wuxuu ahaa dadkii qaxootiga loo geeyey meesha la yidhaahdo markii abaarsadeen 4 iyo 7kii dadkii joogay wuxuu ahaa kurtuwaare iyo sablaale imikana magaalada muqdisho ayaan aadaynaa balse musharax xildhibaane axmed muuse maxamed oo ah musharaxiinta golayaasha deegaanka una sharaxan ururka mustaqbal oo waraysi gaara siinayay warbaahinta deljir ayaa ka hadlay himiladiisa waxyaabahu qaban doona haddii la doortay iyo arrimo kale cabdifataax cumar geedde ayuu waramay waxaan ka hadlaya aniga ilaahay waxaan ugu saabsan waxaan lad kala baqaya ama hadal aan cid kala gabaraya maa fayadhowrka magaalada jasma gurigaya horta gaari baa taagan shaksa iska leh horta bashatoaadana waa kumaashan darbu ka qadanaya waa shaqadii loogu talagalay dowladda hoose inay qabato xaafad kasta calaa dafsha darba laga qaado waana business shaqshibaa waxyaabahaasaan runa anaguna wax ka qabanno waa shaqadii dowladda hoose ay ahayd inay shaqada la garato barna haddaan waxa ka guuleysanana shaqooyinka aanu garan doono in anagu waajibkayga tahay faydhowr magaalada uu kow ka yahay bay noqon doontaa haddii lahayna waxaa kaloo rabaa inaan halalo yaryar oo aan rabo inaan ku cabiray orahaa yarya baa jira oo aan rabo inaan misaalkooda kuu sheego caana daatay dabaqabashay leeyihiin reerka soomaalida puntland maanta ummadda reer puntland ummadda soomaalida gaar ahaan reer puntland gaar ahaan bari waxaan u sheegayaa waxyaabahaan hadda aniga agaasimo ka doodayno aad dhegeysanaysaan waa wacyi jira marka markii leeyahay caanadaada dabaqabasha leeyihiin maanta jaans baa haysataan xaqiiqata maanta jaans baa haysataan cid walba meesha joogto tartamaysana waa laisku wax la ogyaho la yaqaanna wa mel anoo cidna fat ku fiiqaymihi ay musharaxa ahay isma garaafaynayo laakiin waxaan sheegayaa maanta jaans haysataan kadabagaara haddeer cidda dalka u qalanta maanta masiidka gacantiina ku jira waayo waaga hore siyaab kala loo doora jira maanta awooddii shacabki gacanti ku jirta shacabkuna dad indhala oo dhagala maaha waa dad wax arkaaya waxna maqlaaya wax kastana waa u jeedaa
إنجليزي كيوم وصوف أنت اسمه هذي بيوك هاي والله يقول لك يدب الدب إنه يحي يكتر جميسة ما ها يعني هو هاي بور ما ها من هذا هو قيمة له حقيقة وإلى أخبار شديدي إلى هير والبا نرش إلى حقله وهذه ذيوك يعني معناها ذيوك يعني ما هين أنا عمرك ما شبور هاي وح هاي إلو ربطان كيسة يهدل هذا ما يوي أول هاي إنه قيب كي مركو هديت غالي كوا وهديت حقيقة يبوا وحن ما حمر وجهته فضابا أكيا إرسامه نتكلم عليك ولا هي وقت ما هو غير جميل يسمعها وضي خجدت لي ها طبعا ما شرا مسمى ما يجي دقن كها وحكم غنيم تكره بفليهين لكن سأنا هو هذا قم دين من كاس ابو اندرتيس والله غير قيب كا با ما شاء الله استلف كرم جدا لكن لي هبيرتي ما جرت وما فهمت حلوان ادو مهلين حلوان احمد موسى احمد وكم من المشرحين تا ان اتاغن انت ان اتاغن حلوان تقول هتيغان كم غير بوساسو استوديو هدا سير مغلب بوسن سو بوقدي وريسن كبني وكلام هذلين انا حلوان وريسن هسه وهاجاك إما كلام مقالة مقدشة يا عصمة دا شركة دا يرضى يا مقالة مقدشة لجوسو قبقبي يدو قط بدور على جوسو صاري قدوميها دا يرضى شمل عاد حي فرتون آذن ورئيس جارة سينا سرادي ودلشير وحي كور بحسي قط بدر كصو بحي شركة عسي رئيس الوزراء الجمهور الفدرالي الصومالي حمزة محمد بره وحبلا قال ما أنت أقوه رئيس شركة فريتانكا إن وح أقوه رأي ولا شقلي سيدون إن القنايان دا يرضى أنا جانا وحنا قعد سنانيكو مركز كهاد لا يأفك مع ملقبلات ديا إن شغالها لقاضنا أي كإيمان كإيمان مع ملقبلات ديا ضد كذا اللي رضاه تنقلوا رجل وزارة وحب لقاضي إن لبابين عيو قبيل ك 4.5 كبتات تم بشغالها هون كلنتي وعنا ونعكسنا ديلا أنتي بملك استوى جوكتان يسيك استوى داون إنسان وقصو دوا ده برامج كان إيجار كاو ستة وصادو قرص عن إنسان ورباهين تدلجر مجالد مقدسه يورس كان يدين كجيم أنا يا barnaamijkan waxaa marti ku ah Fortune Aden Xifo oo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka timid magaalada Jowhar ujeedka Muqdisho u soo gaarsan waxay tahay inay ka qayb gasho shirweynaha dhalinyarada oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ay soo qaban qaabisay kaasoo looga hadlay qodobbo wax ku ool ah isla markaana wax u taraya dhalinyarada Soomaaliyeed shalay ayaa shirka Muqdisho lagu soo gabagabeeyay waxaan wax ka weydiinaynaa ahamiyadda shirkaasi u lahaa iyo qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlay ee gudoomiye soo dhawow kuna soo dhawow warbaahinta Darjir ee aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan ee telefishinka Darjirna waan u mahadcelinayaa ee waad mahadsan tahay shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed wuxuu ahaa shirweynihii 9aad ee ka soo qayb galeen dhalinyarada maamul goboleedyada ee aniga waxaan ka socday maamul goboleedka Hirshabeelle een waxa ka imaatay markii loo fiiriyo sidii hore ay ka qaybgalka siyaasadda ay ka qaybgalka shirka dhalinyarada oo ka duwanaa sanadkan ee sababta ugu duwanaana waxay ahayd waxa ka soo qaybgalay dhamaan dhalinyaradii degmooyinka markii hore waxa fursad u heli jiray leaderka oo maamul goboleedka iyo gobolka laakiin shirkan wuxuu ugu duwanaay maamul goboleed kasta waxa ka socda gudoomiyaal degmo oo dhalinyarada ah marka een shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiim ah ahamiyadda shirkan laga laha maxay tahay nooshay een ahamiyadda shirka laga lahayd horta markii ugu horeysay waxay ahayd dhalinyarada horta markii hore inay isku yimaadaan inay dhalinyarada fikradooda iyo aragtidooda waxa ay ka qabaan dalkan iyo rajada ay kala yihiin inay soo bandhigaan su'aalo ay ku weydiiyaan wasiirada dawladda federaalka een waxa joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo maxay tolay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaalada oo dhamaantood su'aalo lagu weydiinayay la taliye sare ee dhanka madaxtooyada asna oo joogay marka muhiimada shirka wuxuu ahaa in dhalinyarada sanad kastaba ay isku yimaadaan ee maamul goboleed kasta wixii soo kordhay ama caqabad dhibaatooyinka ka jira deegaankaas in la isu sheego marka shirka shir aad iyo aad u qiimo badan u ahaa inta uu shirku u jiray kulli waxa laga yaabaa inay jir karaan culaysyo oo soo wajahay dhalinyarada ka socday maamul goboleed ee kuwa gobolka Banaadir inta uu shirku u socday wax caqabado oo halkaasii lagu arkay ma jiraa
شركة هرت شركة هذه هذا لوسو ديارو وزارة دلنيردا يعيارها فدرالكا وجوه رئي وزيركا محمد برة يقسمها وزارة وحي هذه هذا سووا حيل سعرين سوق روح بدن دلنيردا إن يسن دريمين ضدك كيما هذا سفرك وهوتيل لدي جي سوق روح بدن على لو أقسمها شركة حقيقة واقرتي عقبله أو أي صوب بندقين مياه شراء دلنيردا أو وزارة لوسو تشيدين يو أكو أدن إنه لقى قبته أو دلنيردا دوركو ذا أي كقاطان nabad iyo gudahan waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u maadsan tahay dhalinyarada caqabado badan ay soo bandhigeen oo ugu horeeyse ee dadka dhalinyarada ee naafada ah ee hadana u baahan in la dhiri geliyo haday noqoleed ganacsiyada iyo shaqo abuurka iyo inay dawladda qayb ka noqdaan dad badan oo waxaa jira dadka naafada ee arag la ama maxay dhinac kastaba ha noqdaan u baahan inay dawladda qayb ka noqdaan waxay ku soo bandhigeen meesha arahdooda ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wuxuu balan qaaday inuu la shaqeyn doono wuxuu kaloo fursad u sii inay baanarka soo koraan inay doodahooda iyo waxyaabaha ay qabaan ayaga ay ka hadlaan tan kala dhalinyarada maamul goboleedada ka imaatay wad ogtahay dalkan waxa lagu tilmaamaa 175 dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin waxaa taagan caqabada ah dhalinyarada inaysan shaqeeyare inay jirto inaan qabiilko kale 4.5 ka dhalinyarada inay caqabad ku hayso soo marka intaas oo dhan waxay ahaayeen dhibaatooyinka dhalinyarada ay soo bandhigay tan kale dhalinyarada waxay ku shaqeeyaan si voluntary ah maamul goboleedada dhan ee miisaaniyad malahan marka ee wasaaradda dhalinyarada federaalka marka ay leedahay miisaaniyad oo maamul goboleedada kale intee dhalinyaradan ay gaarsii karta laakiin codtiida ugu badnaay oo aan soo jeedinay waxay ahayd wasaaradda in dawladda federaalka miisaaniyad cad ay siiso hay'adaha taageero ee dhalinyarada oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee sidoo kale inay miisaaniyad fiican ay siiso si fiican loo taageero maadaama awood ugu badan dalka ay tahay dhalinyaro shirka waxaa ku jiray sidaan la wada socono dadka baayaha gaarka qaba dadkaasi shirka xoogam lagu saaray sidii wax loogu qaban lahaa waxa jira kuwa baahiyaha gaarka qaba oo aan waxbarasho helin si waxbarasho ay u lahaayeen kuwa waxa jira wax bartay oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo arrimahaas lagu soo hadal qaaday shirka aad iyo aad u mahadsan tahay waxa muhiimadda ugu badan oo shirka lagu soo bandhigay horta waxa dadka baahiyaha gaarka qaba oo dhalinyarada ah ee mustaqbalka dalkooda kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirada maamul goboleedyada waxaa lambar 1 in laga dhiga dadka naafada ah ee rajada ka qaba inay waxbarasho helaan sida dadka dhagoolayaasho kaleento ee farta maxayta lagu qoray wax ay ku baran lahaayeen tan kala dadka naafada oo gawaarida wata ayagana si ay suuqyada ugu soo adeegtaan ama markay hotel tagaan meel shir lagu leeyahay in loo sameeyo markasta meel gaar ayaga ay mari karaan oo dadkaas ay la mid noqdaan waxaa jira dhalinyaro badan oo wax bartay oo shaqalaan ay ku haysto Soomaaliya wasaaraddu iyada ma shaacisay sidii dhalinyaradu wax bartay shaqo u hilaayeen aad iyo aad u mahadsan tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhalinyarada horta wasiir maxamed barre waa wasiir dhalinyaro ah ay ka go'an tahay dadka dhalinyarada inay horumar gaaraan inay xuquuq badan helaan marka in dhalinyarada shaqo abuur ay helaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xamse maxamed barre wuxuu ballan qaaday maalinta ugu horeysay shirka furitaanka in waxa ugu horeeyo oo la shaqaleysiin doono inay noqonayaan dhalinyarada anagana waxaan ka codsanay anigoo markaas ku hadlayay afka maamul goboleedyada in shaqaalaha la qaadanayo ay ka imaadaan maamul goboleedyada dadka dhalinyarada ah tan kale ra'iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in la baabi'inayo qabiilka 4.5 ka bataatanba shaqaalaha oo dhan marka waa soo dhaweynaynaa waana taageersanahay arrinkaas dawladda federaalka Soomaaliya inay isla wada qaataan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha miisaaniyad loo sameeyo xaqiiqda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aad ay u liidataa markii la fiiriyo xagga wasaaradaha kaleento ma haysato miisaaniyad cad oo lagu maareynayo maamulada kaleenta ee gobolada iyo macatan federaalka qof kasta oo maxay ahaytana Soomaalina wuu ogyahay caqabada iyo dhibaatooyinka jirto iyo xagga duruufaha wasaaradda dhalinyarada marka haddii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay leedahay miisaaniyad cad ay leedahay hay'adaha laftirkooda in la siiyo waddanka waxaa jooga hay'ado badan oo dhahay waxa caawinaa dawladdi marka in caawinaada laga dhigo wax cad hay'adaha UNFPA oo kale waxay taageertaa dhalinyarada iyo hay'adaha kale oo taageera wax cad in laga dhigo lagana soo saaro sharciyo adag oo dhalinyarada lagu taageerayo qodobo wax ku ool ah oo la sheegi karo oo waxtar u leh oo shirkaasi laga soo saaray miyay jirtaa haa shirka warmurtiyada laga soo saaray dhowr qodob laga soo saaray qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa dhalinyarada madal in loo sameeyo iyo amniga si dalka nabadiisa loogu shaqeeyo madal markii lagu leeyahay waxa waaye dhalinyarada inay isku imaadaan ma ahan oo kaliya qofka oo maxay ahayd tola askariga ah ama booliiska ama militariga kaligiis inuu nabadda ka shaqeyn kara nabadda waxaa ka shaqeyn kara qof kasta oo dhalinyaro ah laakiin markii la sameeyo madal oo la isku wareysanayo amniga waxaa lagu gaari karaa si aad u wanaagsan
waagartay inta badan shirkan sanad la waayay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtaa mana lagu soo hadal qaado dhalinyaro badan waxa jirta oo dalka isaga cararay oo shaqo raasay qaar kamid oo dumada caalamka oo xabsiyada halkaas ku jira oo dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan maxaa looga hadlay arrimahaas waa laga hadlay arrimahaas oo anaga inta badan dadka ka hadlayaan kamid aheen horta dalka markuu ugu horeeyay qofka dhalinyarada ee dalkii soortay inuu aamino waa markuu ugu horeeyay taas ay dambeysay laakiin caqabadaha dadka taariibayaasha oo dalkooda qof wax arkaysa wax bartay wadanka joogo oo marka aragtay ku dhahay aniga meesha waxba kuma hayo dismuraal aan ku hayo waxaan rabaa inaan isaga tago soo marka dalkaaga inaa aaminto markasta waxay laf dhabar u tahay horumarka deegaankaaga laakiin inta badan dadka sidaas sheegtay waxaa laga cawdaa 4.5 oo qofka lagu shaqaaleysiyaa laguma shaqaaleysiin oo waxyaabaha u bartay waa sax cilada ugu badan ay taagan waaba taas taas laftirkeeda hadii sida ra'iisul wasaaraha uu ballan qaado uu sameeyo waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay heli doonaan fursado aad u tiro badan soo marka qof wax bartay oo dalka xaquuq ku leh in markay la shaqo la soo dhajiyo kale imtixaan markuu galo la dhahayo isagoo lambar 1 gaaray oo imtixaanka ku guuleystaa dan la dhahayo qofkan qabiilkii la reebo maahan I'm sorry naga raali noqo waa dhacday marka dawladda iyo wasaaradda cadaaladda laftirkeeda waa cadaaladda markii la dhahayo cadaaladda guud ahaan waxay qayb ka tahay wax kasto cadaaladda reer cadaa wasaaradda cadaaladda iyo federaalka iyo dhamaan maamul goboleedyadaba dhalinyarada qof kasto dhalinyaro wadanka ku nool aadan qurbaha ku nool anigu waxaan u ahay afayeenaan u ahay marka wasaaradda cadaaladda in ayadana ka shaqeysa cadaaladda qofka dhalinyarada ee maskaxdiisa furan tahay markii shaqooyin la soo dhajiyo imtixaanka la galo in ayaga priority la siiyo qabiilkana meesha laga saaro soomaaliya waxa dhibaatada u keena oo dalkeena 30 sano u burbursanay waxay ahayd qabiilka qabiilka hadii lagu gudbo waxaan aaminsanahay dalkeen inuu noqonayo dunida horumartay lambar 1 inuu ka galayo sheegtay qabiilka in la baabiyo sidee lagu baabin karaa qabiilka waxaa lagu baabi karaa horta marka hore horta doorasho dalka inuu galo tusaale ahaan markii golo deegaan la soo bilaabay hadda Hirshabeelo kale inta golo deegaan laga bilaabay maamul waxaa dhisan degmada Warshiiq soo degmooyinka maamul goboleed kastaba degmooyinkii maamul markii loo sameeyay golo deegaan oo tii state kana loo gudbo doorasho ilaa heer gobol kadib loo soo gudbatay federaalka oo maxay tahay ciidan dekreetada inta la joojiyo wadanka waxaa loogu bixi karaa qabiilka waagta adeeg gudoomiye kuuro dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe ayaa tahay waxaa u qabatay oo sheegi kartaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe ku nool aad iyo aad u mahadsan tahay aniga xogaa ayaa meeshan joogaa ma sheegay sanadkii intoo ahay laakiin maalintan noqonayo horta aniga waxa ahay 2013 markii ugu horeysay dawladda Jowhar imaaday ayadoo laga cabsanaayo calanka xidigta dhexda ku leh gabadha ugu horeysay oo dawlad ayadoo aanan imaanin magaalada taageertaan ahaa kadib markay dawladda imaaday taageeradii isoo dhaweyntii aan sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh muqaalkayga warkii doona aad oo i xasuustaa meeshii markuu imaanayay gabadhii moodalka u ahayd oo markaas diyaarinaysay soo dhaweyntiisan kamid ahaa soo waxaan waqti geliyay in dalkayga iyo dadkayga aan u shaqeeyo kadib waxaan ku guuleystay meelo badan oo waxaan ka soo shaqeeyay dawladda kamid ah kadib gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha waxaan noqday markaan noqonayay waxa ay ugu dhalisay in markaas aysan jirin wax dhalinyarada xiriir dhalinyaro inuusan jirin xiriirkii dhalinyarada inaan adkeeyo maadaama dhalinyarada ay laf dhabar u tahay horumar kasta oo meesha la joogo markaas ma jirin wax dhalinyaro ah markii lasugu imaanayo barnaamijyada iyo wax kastoo la qaybsanayo ama ha noqoto shaqooyinka shaqaalaha ama ha noqoto ka qaybgalka shirarka caalamiga ama shirarka deegaanka ka jiro maba jirin dhalinyaro maba la sheegi jirin marka ugu horeysa lambar 1 horta waxaan ka shaqeeyay dhalinyarada meel kastaba inay lambar 1 ka noqdaan waxaa ku xigtay shaqooyinka la qaadanayo kale inta dhalinyarada inkastoo qabiilka caqabad uu yahay laakiin inaan isku dayo inay qayb ka noqdaan waxa meesha ka socdo aan dhahay hebel waa qof wax ay aqoonyahan ee dalka u baahan dadka u baahan fadlan yaan la fiirinin qabiilkaas ha la qaato tan kaleeto waxaa jirta waxaa dhisan Hirshabeelo dhan gobolka aniga hadda mas'uulka ka ahay gudoomiyashii degmooyinka dhalinyarada way dhisan yihiin isku xir fiican oo naga dhexeeya marka hadda waxaan ka shaqeynayaa hadii Ilaahay nafti ii dhaafo in ka soo bilaabo heer hoose doorashada oo degmooyinka maadaama hadda lagu joogo magacaabis in aan keeno doorasho dan waxaan ka sii baxayaa dhalinyaranimada marka waxaa waaye heerkaasan soo gaarsiiyay fursadaha shaqo sidii loogu talagalay ma u helaan dhalinyarada way u helaan fursadaha shaqo si sababtoo ah markii aad fiiriso sidii hore iyo hadda markii la fiiriyo laf dhabar ay u yihiin gabagabadii waxaan ku baaqayaa horta dhammaan ummadda soomaaliyeed toddobaadkii waxaa lagu jiraa oo dhalinyarada SYL markasta waa la xusaa 13 SYL
إن صدق إيه طبعاً كإسرائيل أنت لي مع ضبور دكسلو لا ده إسرائيل حسينا وحن إن لجبت له ودنا يرد ليك وعسب إلي مع ده وضد كلا إن طلع ده هيبل وحوا هاي تصالة ونعكسن إيه بلاي إن إلا لي مع ده ذلك إن لقى الشقيه ذلك إن أمنت ذلك مركز أمنت ده حن قنا يسقف أود بدن له قف كستور دنا يرى موادنا ذلك سينو آمنه دولة إن لقى الشقيه دولة إن على وعم بارين الكلية محيقة بتاع دولة دولة وهي أوبا أنت تاجر الشعب شعب كي كإيمانين مركل ده يقولها شعب كله بقول يتضاعتن عشان قفط كل قدس كم إيمانين وحكو إيمانين قفوا كستوا حكو ما بقول يكوعد مركا إن أمد الصومالي إذا قطهان معدن يرد يهرمط وقطه إن لقش قي نبض يأمن يهر مركا دل كان أنا جا إسكال مرتك من يندل كا جهاد مرتك نقطة وحارك يقف دل يرى تو ألعاب يوح وض سجت طورا ماشة قشن كودول سجت صوت عادنا يقول كا جهاد جا إسكال هجا جيسو هرم مركا كش قي أمني كش قي هذي أنا aad iyo maasan tahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun aadan xeef way ahayd barnaamijkan gaarka ee warbaahinta daljiraad kala socotana ay marti ku heed aad iyo maasan tahay thank you aad gudahan caawiye daljir waa naga inta waa laki maano ila isma la